السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سعد عبد السودور سعد المعلم. نجم يوسف احمد سودا ورالا ها
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى أحمد عاد بنكون سلامي نتميز في أحمد ولا الله صدو ما شاء الله دمانتين عاد بنين سلامي ومركي هور إلا حاجة فرسما دعا باتسمي لكن وقت منو سامي في بايسين وكبالا سنين با وان كبح لكن كسو نقضي هذا إلا دي فرسما دو يكاك لكن الموضوع إنه وحد كسا سنان دونا ويكن أو دنبا يعني الدولة ديغانك عدي إسكالا هايد يعدي لهايد يعدي وصور دمتي يعدي وصور باب عليها يعني إذا ديغان كده يدو كلا يسيدا وحلقو قيبسن كلا السياسة ده يأرمها سيو أي أنق أسيو وحلقو وضيالان كرا يكون سعون كرتو إنو يسو مالي أي عدو اللي بقى يتكتو إلا ده هاي إن مركا قبيل قارو وشيرين كرا إلا ده هاي مركا بريدو كسو لو برنامج كأما إن شاء الله إن يربين كتير دونا وحي رقوبان أو آن إن شاء الله موضوع عدب ديغان دونا سيدي بريو كلا نعم هبين دبو كلا أنا تبي أقول لك أنا لكن هذا هو أساس السنون. إن تشمل يوسف ولا الله عدوك ساد نوس فدور على دمان تيم بقى إن تعرف أنا نقوله كلنا لكن إن سيد وإن حد فاين نقص سين كتاع إن نظام كي يف إن قاب كي إن دول ديجان كله وضع يسير الدنيا وحلا وضع يشوف يدد كل كلها حق ودي مهلين نسميه لين عدوك ورقة إن ما تقنعنا سوكو بين على أتصور دول ديجان كي يسكله horta dhamaantii waan idin salaamayaa ummadda halkan ku jirta gaar ahaana reer somaliland aad baan idin salaamayaa waan idin jecelahay intaa markaan kaga gudbo salaanta dowlad deegaanka sidii aan iminka qorshuhu ku socday baryahan ba aan arrimahan ugu dhex jirnay looma qaybsan waxamay noqonin markaas laakiin rajadu weli waa fiican tahay way ku socon doontaa sida saxda aan rabno marka waxaad moodaa weli inay dadkii hore ee joogay uu shacab kala soo gashteen xag in ay ka sii wadaan weli wixii iyagoo weji kale isticmaalayo sheekada si kale u dhigay waxaa jirtay qolo lalahaa oo nanaf baleenada oo 30 sano waddanka ka maqnada banaanka joogtay 30 sano kaba badan malaha 4 oo ku dhowdahay qoladaasiba hadda shacab kale oo soo xidhatay qabiilaysan marka maadaama uu ka baxay meeshii ninkii imtixaanka ahaa ilay iyo qoladiisii waxay wadaan qorshe ay rabaan in nayu booliskii oo la yidhaaha la baabiiyo sidiisa u sii shaqeeyo xaggaasina ay dhibkii ka sii wadi nayu booliskii dadkii waddanka la deganaana ay sidau dulmanaadaan maadaama ciidankii nayu boolis halkii uu ka sii shaqaynayo ay siday rabaan iyagu ay tahay سوكان ميل بان احمد ان هيكسي فوق وحو كم وان ويقو سومالان ان انا ير عادي اد بان كو كا سلام تقيمه هي قاي هله ان احمد ان هيكسي فوق وحو كم دي هي دليردينا مركو اد اركيس بره بلشده او ارتي دهر له او حكمت بدن بو كم دي هي وحو كم دي ددك دوله ديغان كا اسكله اصل كده او غنو اودا بدن dadkiisa iyo marka qiyaasay sidoo him aanu arko marka deeninta ban Soomaaliland ka hadla isaga waan jeclaan lahayn meeshan ku soo dhaweeyo mowduuca kale ee aan been dabo dhiganayna inaan ku soo dhaweeyo hadii lahayd inuu dowlad deegaanka inaanu arrimihiisa culayska saarno waa muhiim shirki aan aad sababa heer Jabuuti reer Soomaaliland dadka dowlad deegaanka degan ma uga dhammaayeen oo qayb wax ka qaateen mise way ka seexdeen dulkan maanta fidmadu ka cadan ma wax loo nayaa Soomaaliye marka dheefta istimaadan wax loo nayaa yari reeyay arrimaha soo dhaneen u qaada digna weeye horta dulkan dowlad deegaanka yaa iskale yaa yaani ma taqaanaa loogu yimi yaa dulku ugu badan ku dega yaa dulku ugu nimxaysan khayraad gale ku dega yaa ku dhinta marka dagaal dhaco ee dhibaato dhacdo yaa si difaaca in la is ogaado weeyaan insha Allahu all ayanama ay xaq lagu wada qaybsado ama marka yani ma taqaan meesha laga ay system ka hadda qaldan lagu wada ay meesha ka marka wali runta la ma soo daadagin reer Jabuuti reer Soomaaliland dulka ugu badan ee dadka wada degan waa deegaan deegaanka marka muhiimadu waxay tahay in culayska la saaro oo dadka halka ku dhibaateysan ee xasuuqii hore uu ilay u geystay iyo dhibaatooyinka lagu baabiyay dadkaas waa in dib looga daba tago 77 bay ku soo baabanay ilaa maanta ilaa intaas oo kuno qarni ummadaha kale ee halka degan ee sheekhaal cid walba noqoto mowduuc qaabkii cabdiile ma ka duwan mise kama duwana waxaanu aragnay wadada meesha cabdiile taagna haddana durbeynay cagtayna saartay taasi waxa loo baahan yahay si wadanimo ku jirto oo awoodi ku jirto karti ku jirta in wax looga wada hadlo looga wada qorfeeyo
ee waxaan qaban doonaa insha allah dood cid walba oo soomaaliya qusaysa qof walba reygiisa aan dhageysan doono. Doodaas waxay ku saabsan tahay horta dowlad deegaanka soomaalida iyo iskale, ma qabiil gaaraba iskale mise soomaali oo dhan ba iskale. Taasay noqon doontaa insha allah. Sidee wax lagu kala qaybsan karaa marka? Ma jirib gaaraba wax lagu qaybsan karaa oo maalinta dhibaata iyo dagaal yimaadana soomaaliya baa la odhan doonaa, markay dheefta timaadana ma qabiil gaara iyo jafeer baa soo istaagi doonta. Intaasoo calan baa la wada wataa oo qolo waliba ay wadataa. Sidee marka lagu difaaci karaa dalka? Sidee marka khayraadkiisa lagu wada yeelan karaa? Waa meesha taalla doodaasi waxay u taalaa Soomaali maxamed oo dhan meelay ka joogtaba, haddii ay noqoto tiro gudihiisa ahaan iyo tiro koob ahaan, haddii laleeyahay waa lagu kala badan yahayna, tiro koob ahaan kolley waa lagu kala bixi doonaa diri dhaba jigjiga mataqaana ilaa heer la gaaro, ilaa ma dowlad, ilaa ma gaashaamo, ilaa ma fiiq, ilaa qiyaam birila naasibe dusheeda. In shaa allahu tacaala doodaas waxaan jeclaa nagala qeyb qaataan. Heer koonfur bay doodaas u taalaa, heer kenya u taalaa, heer dowlad deegaanka, heer jabuuti u taalaa, heer somaliland bay u taalaa. Marka dooda waxaan jeclaan lahaa leefka igu soo noqday waqtigii aan ugu talagalayna mataqaana mawduucan gudagalo oo igu yaraaday cilad farsamada awgeed igu timi. Marka higsiga fog, nin aad iyo aad u aqooni siyaasad dheer baan u arkaa insha allahu, inkastoo ninka don life ku arag. Marka waxaan doonayaa inaynu ku qaadaa degno aayaha danta ummadeenna soomaaliyeed maanta, markii ay dhibaato markay dhacdana wax loonaya talaaya soomaaliya, marka yacni mataqaana ay kala degto ee dhulkii nicmadiisu ifka usoo baxdana wax loonaya jafeer yar laqul wax leed aniga iskale. Marka dhulkani ma dhul la wada leeyahay ba mise waa dhul cid gaara ay leedahay oo markaa sheegan karto mawduuca? Waxaan doonayaa inuu ballaarin, haddii Ilaahay ka dhiga dadka aqoonyahanada ah, dadka ummadda Soomaaliyeed, dan kastaba siyaasiyiinta wax walba insha allah habeen dambe halka waan isugu keeni doonaa caawi munaasabadaas ku wanaagsaneyd, maadaama qurbajoog mataqaana ay maalmaha hadda iyo sabtida uu lahayo jaanis. Marka waxaan dareeska usoo qaanay tuutaha sidii aan 77 bad u kayaga dowlad deegaanka oo aabayaasha dadka ugu baabi'een isla maanta inaan ugu baaba'no haddii aanu aragno qabyaalad iyo dulmi fara badan oo dhex yimaada. Uma dulqaadan karna taa, walaa Jabuuti waanu dulqaadan karin, walaa Somaliland baa dulqaadan karin, walaa dadka dowlad deegaanka degan baanu dulqaadan karin. Marka waxa weeye ama waa lagu kala baxayaa ama waxay yeelan doontaa waddo sifa loo soo maro. Waxaan baa u dirayaa jaaliyadda dowlad deegaanka degan ee weliba qoomiyadda diraadaha noqoto ee degan inay kor u qaadaan codkooda ay si toosa u gaadhsiiyaan dowladda Itoobiya, maadaama iyagu dhulku ay ku baabaayeen ama ha ahaadaan jaarsa ama geri ama mataqaanaay cidig ama jidwaaq laftigooda oo ku dulma meesha haba noqdaanba, ama mataqaanaay ciise reer ciise haqa noqdaan cidi doonan baa noqdaan. Laakiin maanta sistamka hadda la wado ee la doonayo in wax loogu ololeeyo waa sistam u eeg nooci cabdile sistam ka sii xun. Marka si aanay dhib danba aanay noogu iman, maadaama oon ciise iyo gudibisi iyo dadka jaarsa iyo dhammaantood ummadaha meesha degan ay dhibaato badan kala kulmaan xukuumadihii hore ee soo maray dalka, waa in marka abiyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo marka waa inay marka qoomiyada diri iyagoo u dhan maca dowladahooda labada dowlada Jabuuti iyo Soomaaliland iyo dowlad deegaanka inta ay degan yihiinba jigjiga ilaa diri dhaba ilaa gaashaamo, waa in yacni mataqaana shir degdega ay dib markaa yacni mataqaana isugu qoondeeyaan. Waa in dhalinyarada qurbajoogta meel walba ay u kacaan. Sida aan hadda arkaa waa aad iyo aad bay ufalfan tahay. Marka aynu seexano oo aynu ka seexano haddana sidii hore un balaayada kada ay nagu timaado waa waxaan meesha socon karin, durba waxaan anaa qabyaalad iyo qarmuun durba hadaba kasoo dibaacay. Marka insha allah colaada mataqaana iyo waxay tirsanayso oramadu insha allah un yacni mataqaana si wanaagsan oo qurux badan shirarka dhici doonan lagu xaliyo. Waxaan marka ay muhiimaddu tahay in la isfahansiiyo waxa dhibaatada wada ee marba mataqaana oromo iyo ummadda soomaalida madaxa isku gelinay ayaa muhiimad tahay. Waa in aanu yacni khayraadka wadanka ku leeyahay dhulka nabaddiisa, haddii ay dowlad deegaanku faraha ka baxda nabadiisu, Soomaaliland baan nabad hanaynin, walaa Jabuuti baan nabad hanaynin, walaa Soomaaliya nabad hanaynin. Marka dowlad deegaanku waa in loo dhaqmaa yacni la meel dhigaa in hadda intay dhowdhowdahay meel la saaro nidaamka sistamkii wax lagu wada yeeranayay. Marka nidaamkaas waa nidaam aad u qurux badan oo ina wada quseeyay. Marka nahay reer Soomaaliya, reer Jabuuti, reer Soomaaliland, reer NFD iyo dowlad deegaankaba, marka haddii hadda aan wax qaybsiga si farsamaysan oo maskaxiyeysan oo yacni sidii wax lagu wada la yeelan karay aan lagu dhammaynin, waxay noqon doontaa in laysku baabo.
marka hadeen waa horta waa in lagu kala baxaa. Inta aanay dowladda Itoobiya aanay mataqaan hawshinka horta Soomaalida ka kala baxdo, waa in ay Soomaalidu ogaataa horta waddankan dowlad deegaanka yaala ma qabiil gaara baa leh mise Soomaali dhan baa leh. Waa in horta taa horta laisla ogaada. Markay timaado Soomaali dhan baa isla leh, waa inay qolo weliba marka wax xaq u leedahay waa inay heshaa, ama kuwa Soomaali degan baa xaq kuleh, kuwa Jabuuti degan baa xaq kuleh, kuwa Soomaaliland degan, kuwa dowlad deegaanka degan baa xaq kuleh. Waa in markaa meesha ay noqoto meel loo siman yahay oo la wada leeyahay dowlad deegaanka. Laakiin hadday noqoto meel qabiil u siman yahay, dee Soomaali maxay ku dhimanaysaa markaa? Qabiilkaasi waa in isagu dee gaar istaaga oo yidhahda meeshaasan leh, meeshaasan leh, bas anigana meesha leh Soomaalina waxba ilama laha. Waa in markaa isagu taas toos u abaara bal awoodda uu leeyahay. Annagu mar dambe isku dul dhiman mayna annagii Oromo. Oromodu waa in ay mataqaana kala saartaa ummadda meesha ku jirta ee markaa marka dadku ummadda Soomaaliyeed aad boona mataqaana ururka dhalinyarada qowmiyadda birka aad soo dhowu maasha Allah. Marka waa inuu barnaamijkan ballaarinaa dhammaantiin buuna ku soo noqday waqti badan oo hadda tahay badan oo dadba ma sii hayo. Laakiin waxaan doonayaa habeen dambe inaynu ka yeelanno shir mataqaana halkan isugu nimaado door wadaag ka yeelanno sidaynu markaa u kala badbaadi karno qoomiyadaha Itoobiya degan iyo markaa Soomaalida meesha wada degan ee dowlad deegaanka degan sidee markaa wax lagu yeelan karaa. Haddii dad jaahilo hoobada wax loo dhiibo oo waxba dowladnimo ka garanayso aqoonteeda aan lahayn, waa la isku baabaaya dee habka qabaylaysan iyo waxay kula imanayaan system aan saxsanayn. Marka hadduu habku wax lagu wada yeelan yahay hab jaahilnimo hadduu ku salaysan yahay oo dabiic qabyaalada wada hayo, Soomaalida isku baabaaysaba. Soomaalidu hadday isku baabaadana meeshaasi cadow shiin bay gacanta u gelaysaa. Marka waxa weeye in inta ka horeysa ay madaxda Jabuuti Soomaaliland dowlad deegaanku khaasa qabidir waa in aanay shirkan sida ay ka yeelan hadda ay uga qayb galeen, waa in aanay uga qayb gelin mata ay system ka duwan uga qayb karaan maadaama Soomaalida ay kala saarayso qabiilada la iska saarayo. Horta diray maxaa ka tahay dowlad deegaanka ma dad wax ku leh ka tahay mise dad wax ku lahayn? Waa inaad u baraarugtaa dowlad deegaanku wuxuu ka mid yahay meesha ugu weyn ee ay marka dhaqaale u haystaan ee marka nafsi noloshooda ku nool yihiin asana loogu yimi ay degan yihiin. Marka dadka dirta ku degan haddii hadda ay aamusaan xasuuqii cabdi ilaah ku waday mid ka badan oo loo siman yahay marka kusoo socon doona, waxa la samayn doonaa in isir in loo laayo loo dambabeeyo. Marka anagoo aan dan magac Soomaaliyeed difaacayno iyo marka dacadii waan difaacayna, laakiin haddii magac Soomaaliyeed qabiil lagu gabanayo ma difaaci karno, mana dhiman karno. Marka waa in aan gaar iskaga duna waxaan ku dhimayno waa in ay wax saxa waa inay noqdaan oo aan marka anigu qaran ku difaacayno. Waa in ka hor waa in yacni nidaamka systemka wax loo wada qaybsado, waa in loo wada qaybsada. Haddii laga badan yahay oo qoomiyadii laga badan yahay dhib maleba, laakiin haddii aynu ognahay in dhulka waa ugu wanaagsan ama caasimadaha ama dhulka ay iyagu ay gacanta ku haystaan system in yacni mataqaanaa laga oo mataqaan qof tuulo ka yimi qof magaalo ka yimi uu yahay anaa kaa basanaya markay dagaal noqotona qofka ugu badan ku dhimanaya taas mid soconaysa maaha. Doodaydan waxaan u dhiganaya habeen dambe insha allahu. Waxaan idiin sheegaya dhalinyaradina dhammaantiinba inaynu kasoo wada qayb qaadano haddii ilaahay idmo, waa inu farac adag ku qabano. Waxaan aad uga codsanaya dowladda dadka reer Jabuuti iyo reer Soomaaliland inay indhahayna furtaan oo ay u naxaan masaakiinta yareer ee mataqaana ay lagu gumaadayo diri dhabe iyo jigjiga mar walba ma ilaa jaamac dibad ilaa dhulkan inaanay dhicin mar dambe in lagu gumaado. Hadday dhowdhowdahay waa inay hadda waxay xaq u leeyihiin iyo dadkooda badbaadsadaan iyagoo calamadooda iyagoo adeegsanaya system kastaba. Marka taasi waa muhiim, naf iyo maalba sidabeen markaa ku badbaadsan karna waa wax meesha yaala. Marka aynu hurdada ka kacno oo aynu toosno oo aynu indhaha kala furno, dowlad deegaanka haddii ammaankiisu qaqal ka baxo oo ay oromada laysfahmi waayo laislaayo, Soomaalilandna nabad noqon mayso, Jabuuti nabad noqon mayso, Kenya nabad noqon mayso, dadku markaa dadku waa laska wada baabaaya. Marka macnaha waxa weeye in aynu marka u tabaabulshaysano oo haddaynu soo magaca Soomaali ayaa dowlad deegaanka lagu wada leeyahay, haddii magaca Soomaali lagu kala badbaadin waayo qoomiyadaha degan oo lagu arrinteeda la geli waayona, arrintaas faray ka baxaysaa. Dadkii loogu talagalay inay siyaasadda hogaamiyaan dowlad deegaanku gacanta kuma dhigin. Itoobiya haddii ay ku sii dayso waddanka dad jaahiliyiin oon aqoon siyaasadeed aanu lahayn ummadihii siyaasadda lahaana ay banaanka joogaan, hadhow Itoobiya waxaan u sheegay in dadkaas waxba mateli karin ee laysku dhacayo oo halkii horena ka bilaabay. Marka waddanku wuxuu u baahan la ysku miisaamo dadkii aqoonyahanka wax tarta loo dhiibo,
sida hadda wax loo soo doortay ama sistanka lagu soo wadaan waxay noqonaysaa ka darow dibi dhal. Marka halkan waxaan ka arkaa Cabdimaalik Siciim Cali, waxaan ka xusanayaa maalin dhabatay dhalinyarada soo gasha laifka, adigii Abwaan Cabdiqaniba dhammaantiinba, inaynu habeen dambe kaga qorfayno oo nin walba laifkiisa usoo galo waqtigu helayaba sidii uu arrinta dowlad deegaanka uga hadli lahaa. Xuruuf Faysal Cali Waraabow sheegay wuxuu yidhi ummaddeena degan dowlad deegaanka sharciga waa lagu gumaystaa, cashuurta waa lagu qaali gareeyaa, wax walba markaa waa laga tirtiraa. Marka gumaysi fara badan baa ku socda ummadda qoomiyadda dir ee degan dowlad deegaanka, iyadoo marka dhanka Ethiopia aanay u sinayn Soomaalinimo. Soomaalinimo dhib ka haystay maamulkii cabdiilay, laakiin waa loo kala badnaa. Haddana tii mid ka leeg oo kale kusoo socota, haddaba ummaddeena degan dowlad deegaanka marka mataqaana Jaarsood miyaanu xil inaga saarnayn inaynu markaa badbaadino, inaynu markaa u istaagno, mataqaana inaynu dadkeenan aynu badbaadino oo aynu noocaynu doonin ama calan Jabuuti ku badbaadin ama calanka Soomaaliland ama calan dowlad deegaanka ku badbaadin. Waa in aynu wada hadal buuxo oo qurux badan oo midaysan aynu u galaa si aynu xoolaheenna iyo hantideenna ugu faraha badan iyo dhulkeenna ugu ballaadhnimo uu nabad galo, oo aanay u dhicin qof jaahila oo aan waxba kala garanayn in markaa loo dhigo. Waxa la yidhi haddii uu aqoonyahanku ka gaabiyay baa la yidhi siyaasadda jaahilka u taliya. Marka hadduu jaahil kuu taliyana waad gacan gasho, waad baabaaday. Marka qof jaahil intaanay gacanta u gelin wax aad haysato, laba mid waa inaad geeri gashaa dhulka aad ka hoos marto, inaad xayaatinaad u noolaato. Gumaysi mayna ogolaanin weligiiba, maantana ma ogolaan doono, ummad kalena kama yeeri doono. Waa inaynu xaqa waxaan u leenahay u dhimanaa inagu qofnaynaga dumi ninkii Soomaalinimo inagu soo raacay dowlad deegaanka markay nahay, waa inaynu nahnaa welcome iyo lillaahi. Ninkii laakiin shirqool iyo dhibaato waday af qabiil ku hadlaya qabyaaladii aan uursanayana waa inu gacan bar iskaga qabana. Waa in aynu baaq cad oo qurux badan u dirnaa qoomiyadaha aynu la deganahay dowlad deegaanka oo nooc walba, ama Tigray ha noqdo, ama Amhaar ha noqdo, ama Oromo ha noqdo. Waa in aynu islaaxinaa siyaasad qurux badan oo wajhi fiican qurux badan waynu ku dhaqanaa, aynu u adeegsanaa. Laakiin ujeedo yacni afar inanoo yaroo jaahiliina haddaynu isku sii dayno cid walba waan iska hormana, Oromaan isdeynin, cid kasta dowlad kasta waan iska hormana, qasbu marka halkiisa buu ka sii socona. Marka maanta aynu doonahay, maanta aynu markaa ka wada hadli karnaa, aynu ula tegi karnaa dowlad deegaanka inuu nabad iyo deganaanshiyo iyo wax wada lahaansho uu noqdo xaq lagu simana. Waxay dani ugu jirtaa Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Ethiopia laftigeeda. Ethiopia laftigeeda haddaan siyaasadda aan xaq lagu dhisin ta dowlad deegaanka oo dad aqoontedana loo dhiibin, Ethiopia nabadeedu waxay ku jirtaa khatar. Somaliland khatar, geeska Afrika oo dhan bay saameynaysaa dowlad deegaanka. Marka waa in laga fikiraa meeshan maxaa ka khaldan. Cadaalad bay u baahan tahay, waa in cadaalad la helaa. Dadkii deegaanka u lahaa dharkaana waa inay yimaadaan, dad aqoon iyo khibrad u leh waa inay yimaadaan. Waa in wax lagu qaybiyaa Soomaali galbeed magaci ay wadar ahaan jirtay waa inay yeelataa. Laakiin maya in kolba afar caruur yar oo jaahiliin oo waxba baran guri lagu xareysta waa midaan dhacayn. Dowlad deegaanka yacni yaan loo hodoodinin afar qof oo yar oo tuulada ka degaba inay mataqaan aqoontada lahayn guri lagu xareysta sabab ka mid a, kadibna la moodanay wax matari karo maya. Taasi waxa soo noqnoqonaysa tii shalaydu. Waa inaynu abi iyo ra-iisul wasaaraha aynu u dirnaa baaq dadka dowlad deegaanka oo qoomiyadda dir ama Soomaaliland ama Jabuuti iyo dadka kale ee Sheikh Cali inta kale haweeyey Soomaalida kale dirtaba. Waa in mataqaana arrintaasi ay noqoto arrinaan la yaraysanin. Haddii la doonayo inuu geeska Afrika dego oo nabad ku waaro Oromona ay degto, waa in siyaasad qurux badan loo isticmaalaa marka loo adeegsado. Waa in markaa aynu si midaysan, haddaynu Soomaalinimo dhaba oo daacadnimo laga yahay aynu weyno oo qolo waliba ay noqoto gaarka in isku difaacdo, ta inaguna wayna marka isdifaacna. Oo haddii la leeyahy qolo oo marka hadday Oromiya dadka sa Islaan la yidhaha anaga waanu ka madax bannaanay qabiilkaasa. Laakiin haddii Soomaalinimo timaado, waa in Soomaali xilka garanaysa dowlad deegaanka uu ballaaray shiidaal iyo wax walbu leeyahay, waa in aqoonteeda dadku maamuli kara markaa Soomaalida isku soo dhufasha iyagoo midaysan. Laakiin haddii laf yar qura beel yar qura ay kolba afar yar ciyaar soo keenta meesha, waa la isku baabacaya. Siciid Xuseen Nuur, aad baan kuu salaamay walaal. Haye waay insha allah tacaala. Marka waa saasan isku ognahay mowduucan, dib baynu u dhigan doonaa waqtigu ugu yaryahay haddii lahay ilmo. Marka laifkii marka hore uu iga xumaaday, laakiin mid labaad baan dib ugu soo noqday. Arrintan dadka ninka Jabuuti ku nool way quseysaa, ninka Muqdisho ku nool way quseysaa, ninka ku nool Soomaaliland way quseysaa, Kenya way quseysaa. Arrinta dowlad deegaanka iyo Oromada walaalaha ah, haddii xal wanaagsan loo waayo oo hadda la sixi waayo,
dib bay isaga soo noqonayaan, waana la isku baaba'aya. Marka haddii Soomaali qayb ka mid ah ay oramada ay xumayso oo si xun ula dhaqanto, oramadu waxay u aragtaa in Soomaaliya oo dhan ay xumaysay. Marka gees bay salkeen wada marinaysa. Kadibna dagaalkii uu sii soconay, waxaynu ku dhimanaynaa marka wax aan cilmiyaysnayn oo aqoon fiican aan ku dhisnayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan waa in ay marka u dhaqaaqdaa sidii marka ay uga hortegi lahayd nidaamka wax lagu qaybsanayo dowlad deegaanka, oo iyagoo Soomaalidu ay siman tahay ay ula tagaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya inay sida wax ku hayaan, waayo Soomaalidu ma yeesho cadaalad darrada. Cadaalad darradu marka ayaa ku haya qolo gaar, haddii ay timaado oo ay tiraahdo mataqaanaayeen annaga meesha iskalaho hoondaysanayo sidan ee Soomaalidu isku dhacaysa, waxa hadda koonfurta Soomaaliya wax kaga leedahay, waxa weeye dadkii lahaa ee dowlad deegaanka wada lahaa, waxa weeye way fara badan yihiin. Qoomiyad ta dir daarad baa jira, dir baa jira, cid kasta way degtay meesha. Nin walibana intuu ka dego walagana, intaasi haddaana helin nin waliba xidig isku difaaco oo darajo laga baqa haddaanu helin oo dhulkiisa ku mataqan xaqiisa ku heli karayo qayb loo badiyo, qaybtaas Soomaalidu way iswada dulmidaa. Marka waa la wada dulmayaa qoomi kale meesha degan, sidii marka cad ilay u sameeyey unbaa dhacaysa, dagaal fara badan baa dhacaya, waa la isku baabaaya. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu dib u eego Soomaalida meesha degan iyo intii ka kala degan iyo sidii wax u wada leeyihiin. Waa in aqoon laga sameeyaa loo dhiibaa Soomaaliduna system caaqil iyo suldaan iyo dhaqan bay leedahay wax ku wada qaybsato. Dhaqankii Soomaalinimadu waa in marka wax lagu wada qaataa, laakiin inta la leeyahay mataqaanaa beer qur ay leedahay annaka waa iskale iyo annaga iskale, walay ka tahay inaanay nabad inaanay imanaynin, arrintaasina way xumaanaysaa. Arrintaas meel dheer bay ku dhacaysaa. Reer Soomaalilandu ha dhayalsanina dowlad deegaanka arrimaha ka socda. Shirkii waad ka gaabiseen Yaasiin calaykum salaam waraxmatullahi gudoomiye soo dhow, shirkii aad isagoo ka gaabiseen reer Jabuuti waad ka gaabiseen. Ha u malaynina si Soomaaliland iyo Jabuuti nabad u tahay inay u ahaanayso dowlad deegaanka hadduu qasmo. Waad qasbintiidin qasab baynu ku tahayna siyaasadda soo gashaan oo aad faragelisaan walaalihiina dowlad deegaanka degan ee xaqooda lagu tumanayo. Waayo walaaladiinaasi hadday waayaan ay waxay xaq u lahaayeen, waddanku wuu baaba'ayaa, dagaal badan baa ka dhacaya, dee loo heshiin maayo. Taasi waxa ay kalifaysaa in marka Itoobiya nabadeedu ay khatar ay gasho. Marka dadka tir dhabay degan, dadka jigjiga degan, waa in ay iyagu marka hore Soomaalida dowlad deegaanku ay dib isugu noqdaan. Waa in marka la helaa sidaba wax lagu wada yeelan karaa. Haddii taa la waayo, qas uu soconaya, dhammaanteena wayna wada saameynaysaa. Marka maasha allah Siciid Xuseen Nuur, aad baan idin salaamay walaalo. Doodeeda bariis habeen dambe igala qayb gala, waqti fiican noo qabanay. Haddii lahay masiir dadka markaa geeska Afrika degan ama Afrika jooga ay inooga helaan markaa chanis ay doodda inagula wadaagaan, si ay markaa baaq dheer u diraan dadka ummada halkaa. Hore waan u sheegnay oo waxaan yidhi Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waa in calankeena Soomaaliland lagu difaaca dadka dowlad deegaanka degan ee Soomaaliland asalkooda, yani ay isirkooda wadaagaan, ee halkaa lagu baabiinayo, ee halkaa xaqooda ee cunaqabateynta ee cashuurta ee sharciga laga hor istaagayo ee markaa lagu baabiinayo, waa inay inagu badbaadinaa oonu ka hortagno arrimaha. Waayo inaga ilaahay subxaana watacaala nagu eegay inaba hadda nabad haysano dowlad deegaanka walaaladeena degan dhibaata ku haysataa. Jabuutina saasoo kale nuu sheegaya, Jabuuti bliis, dadkii aad ka heli lahayd maanta hadday dowlad shisheeye ay kusoo weeraraan waa dadka reer Jabuuti, dadka ugu badan baa degay dowlad deegaanka. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, muxyiddiin halkan iga soo garaacaya, marka walaalo doodeena habeen dambe aan dhigayna haddii la haydmo. Farido Yaasin iwadsasheen barmare dadka halkan ku wada xiriirayno, marka ku soco adigu inta adada inoo haysa insha allah waana kasii bixi doonaa. Abwaan Cabdiqani habeen dambe insha allah inooga dhiga, dadkeena qurba joogtayna mataqaan hadayna hareeri karaan nagala soo qayb galaan iyagana ilaa waqtiga kale helaan. Waxaan leeyahay qof walba waana lifeka uu qabataa aad culayska saartaa sidii dowlad deegaanka ay xaqeen uga heli lahayn, maadaama inahay qoomiyada dir inagoo marka walaalahayna Soomaaliyeed inala degana aan dulmiyeynin cid kale marka Itoobiya markaa dulmi dusha ka saarin, laakiin waa inay qoomiyada dir ay awood u yeelataa iskaashi oo aan mid noqona si marka xaqeena aynu helo. Arrintan arrin dheela maaha, waxaanu nidhi arrintii cad ilay waa laga tuuray, markaan laga tuuray markaan maxaa bedelay sartumas sidii iyo si ka qoolxun bay hadda u fadhidaa markaan arkay doodooda iridka hadda xilka loo dhiibay ilaydi markaa wax maamula. Waa arrin aad iyo aad u falxun baa kasoo socota, marka waa inaynu ka digtoonaana insha allahu tacaala, oonu markaa meel ugu soo wada jeesana oo aanu shir caalami yeelana qoomiyada dir ha joogto dibadaha iyo dalka ha joogaan, ay koonfura joogaan, dalka Soomaaliland ha joogaan, iyo dowlad deegaanka Kenya ha joogaan. Waa in la helaa dhalinyaro qoomiyad direed
oo midaysan oo marka aynu si gaar ah ula hortagnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Haddii la doonayo Itoobiya ay nabad ahaato, waa in dowlad deegaanka uu nabad u helaa, oo ay dadka oramada iyo dadka dowlad deegaanka degan waa inay noqdaan dad yacni mataqaana siyaasad wanaagsan oo qurux badan iyo wada lahaanshihii deegaan yacni mataqaana jaarnimo inay ka dhexayso markaa marka taasaa marka muhiimaddu ay tahay. Laakiin haddii dowlad deegaanku qasmo, Jabuutina way burburi, Soomaaliyana way burburi, Soomaaliyana marka nabad ma sikinayna, waa meesha keliya ka duulo weeye. Marka dowladda Itoobiyana khasab, marka Itoobiya way baaq yar u doonaa inay cadaalad ka dhacdo dowlad deegaanka oo dad wax maamuli karo oo aqoontooda leh inuu loo dhiibo. Marka هاي وين الوانسي مركب كسر يعني إنها سودة يعني فريدو آسف يا عن والله إن أنا هذا إن سيدا عدد وحوة هذا إيه سيدا ماشان عيو أكتاي أنا وكل فوقتاي وجي وحنا ركي يعني كلا أو سكلا دون أي شيء كده تاي إن إما كا ماشان إن دولة دجا كسر مالي ده إن قلادة كت هذا كهر كتلي نسيه مكناين وحسكو وده إن ما بقى قلا إن ده كله ليه هاي ماشان قفر الصومال اللي أنا كهر لي هذا الأركو حليم حاكا قال الصومال اللي أنا بكتي معدي مركا مر تدب كده عدي بقى وحويان إن كهر تين ده كي أوجا ده ماشين ليس ليه هاي تيب أبو ماشة تشرين بقى أو يجي بابا ده كله أنا جاب أبو ماشة إسكال بكله هالك سوا ميت een marka horta in dadku isbartaan oo dadka loo sheego dowlad deegaanku waxa weeyaan een qayb Itoobiya kamid ah wadanka Itoobiya la yiraahdo ku taala wadan Soomaali kaliya leedahay oo ay u madax bannaan tahay maaha markaasi waa meel loo siman yahay oo dadkiis go'ay intaas ay xuduuddi ku dhacday oo dhan ayaa u siman marka in dadku xuduud qaybsadaan waa muhiim een dad reer Soomaaliland oo badan baa meesha ku dhibaataysan wallahi oo xaqoodi ku waayay ilaa haddana xaq haysanin mana garanayaan sidan ay u gaabinayaan reer Soomaaliland waxa ku dhacay ay u gaabinayaan ilaa haddana xaqoodi u raadsanaynin meeshiiba kama muuqdaanba mana arkaba markaas waxa weeyaan reer Soomaaliland dadka xaggaas ka degan waa dhibaatooyin badan baa loo geystay ee dilal badan soo noqnoqday baa loo geystay dowladdu u geysatay hore ee hadda meesha laga tuuray dayma kana isla yadoon ba haddana soo timid ay wajiga ka duwan ma hayno markaas waxaa in ani tal ahaanteyda aan ku talin lahaa dadka halkaas dega ee reer Soomaaliland ama dadka halkaas dega ee ka soo jeeda Jabuuti oo kale inay iyaguna dee wuxuudi xaqooda raadsadaan haddii banaanada laga hadlo maanta dhanna waxba kama caawin karno iyagu laakiin waa ka kacaan xaqooda raadsada dadku wax la qaybsadaan meeshiina sheegana wax ku leeyihiin talaba wadan kar waa wadan dowlad hoos taga hadda waxa arkaysa dad kula baasiin baa laga helay maadaama laga helay annaga bas baa iska leh waa wax yaab la weeyaan baasiinka laga helay halka kilinka sanaad de Itoobiya dhan baa wada leh ilaa geeska ugu dambeeya ilaa kulli waa la qaybinaya marka degmo walba percenti baa kaga soo hagaagaya percentiga si degmo walba qaadanaysa rag baaba kula annaga iska leh ninka ku yidhi baasiinka soo baxay aniga iskale qoladeeda iskale qofka hoos la degan meesha la degan muxuu waxba uma ogola markaas marka ani dadka reer Soomaaliland ee degan halkaas waxaan ku dhacay baan garan waayay ma dad aan aqoon lahayn baa u reebaadiyo badan ma dad aan wax qori wax aqriin baa ma dad baqaraya oo laga badiyay dee xasuuq sidii kolba loo xasuuqay si kala noqday baa ila hadda maskaxdeeda aad baan fikiraya taas wixii iga jawaabna ma helin ilaa hadda waana raadinayaa ilaa hadda jawaabtaasi marka reer Soomaaliland iyo hadday tahay xitaa inuu reer Jabuuti qaybtoodu way qeyla dir dhabo kale aad bay iyaga laftirkoodu waxbay muujiyeen way hadleen laakiin dadkii reer Soomaaliland ee halkaa deganaa maxaa ku dhacay aqoonyahan ma lamiyaa qof wax qora wax aqriya ma laha miya qof dowladdi dhexe u taga xaqiisi ka raadsada ma laha miya waa wax yaab la weeyaan marka bal horta dadka xaggaas halala xidhiidaha la wareysto waxa si ka ah oo Soomaaliland mas-uul bay ka tahay arrinta ayaan Soomaaliland isku soo dhex koobine Soomaaliland laftirkeeda arrintan ila dadkoodiiba xaggaasi degan maalin kasta dhibaata ku dhacda dadkooda new boolis dadkeena way ku dilayeen xaggaas oo ku leynayeen mustawaqada laga qaato xarshin markaad la maraysa xaggooda waa laga jeexay
waxa lagu leeyahay maaha wax xarsi marka korka ka qoratay way yasayaan way jeexayaan markaas waxay Soomaaliland dadkoodu waxaasoo dhimi ku dhacayeen hadda waa jaanis arrinkan dowladdii dhexda ka haysatay dadka way baabaaday tigree meeshii uu ka baxay dee Soomaaliland maxaa xataa may Soomaaliland u tagaan odayaasheena dadkeena wax garanaya dhaqanka ama dadkeena waxbartay reer Soomaaliland dadka ma u tagaanay yidhaahdaan xaq baa leedina xaqiina kaale dowladda dhexe ka doonta oo dadka ma la caawiyo haddii maanta jaaniska laga faa'iidaysan waayo saasba ku socotay iminkana haddana wiiganba waxay isku bedeshay sidii hore unbay siyaasadda ku noqotay way wax ku qabsaday wax ku may aragba dadkan in hore meesha u haystay dee wax ku qabsaday may aragba marka way siyaasadda iyagii baa uga xoog batay dowladdii bartii hore ku celiyay ba hadda bartii hore taalla haddana halkaas iminkana Soomaaliland dadkeeda xaggaasi degana ugu dhammaatay marka marka mustaqbalka aniga sidaan arkayo in meeshan kilinkan uu kala googo ayaa wuxuu noqonayaa imika jaarsa hadda way ka gooday beri dhexda ahayd waxay ku biirtay oromiya kilinka afraad bay ku biireen waxay noqonaysaa marka intan soo hadhayna inay kala go'do markaas inta soo hadhay Soomaaliland intii dadkeedan dega iyaguna ha hadlaan ha goostaan intii ay degayaan ay dhadaan nagna degmooyinkagana la siiyo ama dee dalka si fiican xoraha ugu noolaadaan marka maxaad marka inay hadda dalka dhalinyarada Jabuuti iyo Soomaaliland dhalinyarada qoomiyad gireed ee degan maadaaba oo tabyaarad gashay dowlad deegaankii maxaad kula talinaysaa waxaan kula talinayaa waxa weeyaan dadka way ka daaleen inay dad soo daba fadhiisadaan adduunkan waxaan ugu necbanahay qof bini aadmi adiga kalaa soo daba fadhiiso waxaan wuxuu baranay waxa iskuulada loo galayaa waxa salaad hore loo gudayo waxa 100 sano wax loo barinayo waxa weeyaan waxa loo shaqaysanay lacag loo haysto meesanay waxa weeye qofna qof inaad daba fadhiisan hooyadaada ku dhashay ma jecdid inaad wax weydiisato daba fadhida maanta dan marka iska daa dadkan waxayna iska daayaan way daba fadhiisi bay barteen oo maskaxda laga dilay dadkan waxa la baray xaggaas fadhiya annaga majority idinkuna minority baa tihiin tii baana ku socotay oo ay ilaa hadda ku fadhiyaan dadkani dhawaaqood waxuu tari karaa codkooduna waxuu tari karaa maanta miiska bahasha ay saaranta xagga halkii ugu fiicnayd bay taaltaa lagaga faa'iidaysan karo dowladdi dhexebay dhex taallaa maanta tigree meesha uu ka baxay tigree markii hore wuxuu aqoonsanaa keliya ata inuu ay jiraan in ay jiraan qoomiyadda ogaadeenya bas cid kale mu maqlaynin hadda laakiin tigree meesha uu ka baxay dowlad dhexaa timid oo muslim ah waa in dowladda dhexe ay codsigooda gaarsiiyaan ay ka qayb qaataan waxa la qaybsanayo sidaalkii wax ku leeyihiin wadankii wax ku leeyihiin in booliskay wax ku leeyihiin in la dhiso ciidanka la dhisayo inay boolis oo kale dadkeena wuxuu xasuuqay dee keligood bay dhisteen reer baa dhistay kursiga reer baa fadhiisaday kursiga nin baa fadhiisaday inay booliska isaga baa dhistay jeelka isaga haystay in mustawaqada isaga baa haystay baasaboorka isaga baa haystay taas waa markaas miy ku socona haddana markaa waayo dadkii ma fadhiyaan weli halkii ku nool yihiin ma sugayaan ninkii sidaas ahayn haddana u taliyo waa wax la nacwaq waa wax ma socdaanta taasi wallahi da Okay, marka inagu marka hadda habeen dambe doodana kale aynu ku soo celinayno oo aynu mataqaana waqtigii nagu yar yahay maxaad kula talin lahayd inaynu dhalinyarteena ka soo qayb galo aynu barnaamijkan ku midaysanahay aynu markaasi doodan iyo baaqayna u gaadho madaxda dowlad deegaanka iyo Itoobiya ra-iisul wasaaraha maxaad u gudbinaysaa Itoobiya anamaya waxaan aranay anaga hadda imika waynu waad ogtay waynu haysanaa barogaraamo waynu leenahay fadhiyaan meelahan ku tashanad qoomiyadda diirada isku wada xirantay maasha allah markaana waxaan imika rabi lahaa in ay qoomiyadda diireed sidaa qolada kaleba u rabta xaqoodii iyagana sidaasi oo kale ay xaqooda kale isla raadsadaan mana imikara lama keenin halkii bahasha beesha aynu ku wadnaa karka rabnay maya imanin shaadhkii horun baa laynoo yara bedelay haddana shaadhkii kalun baa laynoo soo xidhay halkii bay taallaaba sideedii bay ku noqotay hadda
marka waa in qoomiyad direed oo dhan ay arrinka wax ka beddelaan. أنا ساس ما كنت لنا يا ريحان كده. اوكي ما شاء الله لان دات كان داوني واحد دوني ان شاء الله عينك تسوى ده طيب قاعد كان عيد انا كان يصير عيد انا فكرين ان بقى ان وي كانوا دون وحي يعني ما تقنعين السعر هو السؤال ده وين الدوله دي كان كي اسكلا هاد مركا هاد الدوله دي انا قفل بحلقه دوني تشواب تسكلي او ابقى صومالي كو هالو صومالي ميل الدقيقه هيدا هان مركا قفل اللي بنا وسي معناين كراه markaas waxaan waa la ina daawanaya siyaasiyiin badan oo ay nagu xidhan yihiin jadwalkii dowlad deegaanka Soomaaliland Soomaaliya intaba iyo inta kale ah Soomaaliga fahmaysa marka kelmaddan ee ma taqaan waa su'aal da'weyne dowlad deegaanka ya iska leh marka waxa soo baxaysa in yani laf yar oo jilib yar oo beel yar kamid ah in ma taqaan uu yiraahdo aniga leh iyo in ma taqaan Soomaali leedahay dhulka dowlad deegaanka ayaa soo kala bixi doonta marka waxa la ogaan doonaa cidda marka magaceedu ka shaqeyn doono iyo ciddan marka magaceedu ka shaqeyn doono waa loo sinaan doonaa faafkeenna insha allahu wuu gaari doonaa soomaalida maanta ma kala yeedhato la ayaa soomaaliyeey dowlad deegaan kale nala badbaadiya na waa loo yeedhaa markay laakiin xaaladdu ay fiican tahay waxa la yidhaahdaa annagoo reer hebel baa leh meeshan baaqan yani ma taqaan wuliba de yani laf kasii laf kasii laf yani laf yar oo hoose ah oo soomaali yani meel yar oo hoose ugu jirta ayaa oranaysa marka aniga leh marka intay leedahay ana leh masjiga waxaanu yeelayna ma qaadan karno maaha marka ay soomaalina ma yeeli karto cid kasta muslimiina ma yeeli karto xaaladaasna ma istaagayso dhibkii iyo wixii ormadu ku qaylinaysan way sii soconaysa cadaalad daraduna marka way ku soconaysa marka waa in la helaa cadaalad loo iyo dad aqoonteeda iyo cilmigeeda lahoo siyaasadda hogaan ra-iisul wasaaruhu hadduu doonayo kuwa maanta arkaya inay mataqaana dowlad deegaanka u maamulaan oo ay marka ay noqdaan dad wax jira oo wax la iman kara waa dadka fikirkooda arnay noocay wax hadlayaan waa arrintaas waa qalad weeye arrintu way sii qasmaysaa wayna sii kaxaysaa waa in dad aqoonteeda leh oo dalka wadanka xaq u leh oo dega oo u siman oo siyaasiyiin soomaalida iska soo dhex heshay oo muhiimad garanaya caqli leh oo siyaasad leh waa in meesha iyagu iska soo dhex saaran waa in loo dhiibaa si marka deegaanka lagu soo noqdo aad baan kuu salaamayaa insha allahu tacaala fikirkaaga wanaagsan waqtiga igu yaraa marka horena marka inaan inta ka sii raqan maadaama doon in habeen dambe insha allah branchku noo dheeraado soomaali weyn dhammaantii meel joogtaanba aad baan idin salaamaya cid kasta soomaaliya dowlad deegaanka way qusaysa arrimihii inay soo faragashaa waanu soo faragashaynaa waa in mataqana siyaasiyiintii hore maadaama ay ku fashilmeen dowlad deegaanka oo cadaalad laga waayay tuug noqdeen waa in kuwa dambe la helay wayna cadaalad laga helo marka waa in ay soomaalidu waa in ay u soo xulataa dad la yaqaan oo asra oo dhulka xaq u leh oo aana cidina waxba tirsan oo siyaasadda loo sinaada qolo weliba gobolkay leedahay dad ka socda waa in la helaa waa in aan yani mataqaana xaafad aan dhan karra hadda dhan karra naato waa dherig dhan u jarjaro marka uu qubanaya marka waa in la helaa dad yacni u siman hasha oo marka mataqaana garanaya xaqeeda iyo marka xaq loo maro iyo systemkeeda soomaalida iskana sida iyaga soo kala saaraya marka waa in dib loogu noqdaa oo arrinta laga fiirsa hadii la doonayo inay Itoobiya salkeeda fadhdo insha arrintaasi Jabuutina waa ku Soomaaliland Soomaaliyana waa kuseysaa qof kastoo Soomaaliyana arrinta dowlad deegaanku waa kuseysaa si ay marka qoomiyada halkaa joogana oo kale nabad gala waayo dad jahiliina haddii loo dhiibo hadday haddana oromo isku doono afka la geliyo maqasadana hadda la soo yeeriya maqasadan oran doona talaaya Soomaaliya taasina ma shaqeynayso marka walaalo way wiil halkan la maxaydin isoo qabay soo qaban in yaro kaga sii tagay salaana marka insha allah waan salaamayn walaal ayo walaal hay way السلام عليكم. وعليكم السلام. وتلي يورن تلي موليد ما شاء الله كور حفلتك عبان تلي كو السلام يا هذه يا اصحاب تالا كل فريد يا ابو انك يو فرحه يو استريح يو دمان انت كو دغيسن سي كو خلن برنامج كاغا ادم السلام يا ونيو دي كل وقت هو اسك مشغول هو ددك هو اسك وقت هوليس اسك فربدان iyar baan ku darsanayaa anigoo soo koobaya kulli habeen dambena insha allah inaan idin kala qayb qaato ayaan insha allah ku talagelayaa.
wax kastaaba waa dhacaan ugu hadinka baan shaqeeyaa. Sidaa horta aa u dhigteen adiga Frido isula dhigteen isula hesheen, ayaa qof kastoo caqli haya ama qof kastoo dee kulli aqooni ku jirto uu yani u hadlayaa. Haweeye deegaankani wuu dayacan yahay, dayac fara badan buu soo maray, xasuuq fara badan buu soo maray, reer qura ayaa ku amar ku taagleynayay. Ilaa iyo hadda wax isbedelay ma hayno, iyagii uunbaa iskala bedelaya. Qowmiyadihii kale ee la deganaa waxaad moodaa inay baalku ku qoyan yahay, oo aqoonyahanadoodii iyo siyaasiyiintoodiiba ay ka seexdeen. Marka waxaan anugu halkan baaq dheer uga dirayaa qowmiyadda dirka iyo kolley hawiyana waa degan yahay, canfar baa degan, canfurtalo waa dir baan umalaynaya, dir maana dir ahayn canfurtalo. Qowmiyadaha degan oo dhan waxaan leeyahay aqoonyahanay leeyihiin, dad waxgaradabay leeyihiin, dad siyaasiyiinay leeyihiin, meelo kale oo aan macno buurani ugu jirin bay ku mashquulsan yihiin. Laakiinse runta marka loo sheego waxa weeye in ay dib ugu soo noqdaan waddankoodii oo ay la qaybsadaan maamulka deegaanka. Tii horeyn ogeyn ogaadeen unbaa imikana isu kala bedelaya, ogaadeenna meeshan dee malaha keligii, mana ogola dadkii kale inay wax la qaybsadaan, iyagoo unbaa isku ballaarinaya. Imikan nin reer saaqa unbaa loo dhiibay oo ogaadeene, isaga unbaa imikana isku ballaarinayo liyu boolis kala samaysanaya dadka kalena, markaa isagoo unbaan u ogolay waxba. Marka meeye qowmiyadihii kale la deganaa dirka xaggay joogaan, ma Somaliland bay galeen, se Soomaali weyn bay galeen, xaggay joogaan iyagu ay maxay uga tashan waayeen aayahooda iyo danahooda? Degaamada ugu faraha badan le ay leeyihiin miyaanay waxba ka ahayn, miyaanay mudaaharaadad salmiya samayn karin, miyaanay wax diidi karin, ilaa dir dhabay joogaan magaalooyinka waaweyne way u badan yihiin, haddana wax dhaqdhaqaaqaba samaynayaan, taasina ma anfacayso. Maanta janis weyn baa ku jira, janiska haddii ay ku kici waayaan oo wax ku qabsan waayaan, waxaan u malaynayaa in aan janis dambe soo marayn. Inkastoo anigu siyaasaddu siday u socoto aan u malaynayo mujaahid, maadaama uu guddoomiyihii labada sannadood ee ku meel gaarka ah in bal qoladan ogaadin la kala dejiyo oo si yaro fuud kursiga looga qaado, waayo iyagii baan ogolayn bay kursigii laga qaado. Iyagii baan doonaya Soomaali weyn inay ka taliyaan, Somaliland inay ka taliyaan, Jabuuti inay ka taliyaan, iyagii baan meel kastaba doonaya inay ka taliyaan. Markaas anigu waxaan oran lahaa ogaadeenkan runta ha loo sheego in dalka iyo deegaankaba lala leeyahay, ha helaan dirku, ha helaan dad siyaasiyiina oo dhaqdhaqaaq dhaqdhaqaaq leh, hadday doonaan dhaqdhaqaaqyo dabadeed dibadaha ka sameeyaan. Markaan waa oran lahaa haddii gudaha laga waayo waa inaynu dabadda ka abaabulaa dhaqdhaqaaqyo, ururo u dhaqdhaqaaqa deegaanadaas dirku dego ee Itoobiya ku jira. Haddii ayay gudahoodii wax kula soo bixi waayeen oo gacantoodii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii kula qaybsan waayeen qowmiyadihii kale iyo dadkii kale ee la deganaa, oo ay daawadayaal ka yihiin shidaalkoodii iyo macdantoodii iyo yani dee lagu dulcunayo uun, waxay ila tahay inay u baahan yihiin caawimo fara badan oo xagga dabadda ah. Gurbajoogu inay markaa u abaabulaan dhaqdhaqaaqyo iyo oo ururo u sameeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay meeshan dirku ha ka kaco, yaanay daawanin. Intii iminka aynu dee jirnayba meesha lagu sheegayo ogaadeen unbaa haystay, iyagunbay isu kala bedelayiin. Mana ogola inay dadka kale wax ka siiyaan, mana ogola Soomaalinimo. Maalinta ay ku yara xumaato unbay idhahaan Soomaali baanu nahay, waad og tahay. Haddii ay arkaan iminka markii la ay arkeen in ogaadeena la magacaabay ayay kala degeen, oo ay yidhaahdeen xabatooji baanu samaynaynaa, wax baanu samaynaynaa. Dee taasina mid anfacaysa maaha qowmiyadihii kale. Waxa wanaagsan meeshii in dadkii wada deganaa ay ku wada qanacsan yihiin, raalli ku yihiin. Sidaa ay sheegayso Fariidu, waxaad moodaa dirkan degan Itoobiya in bahdiiba laga saaray oo la gumaystay oo la baabi'iyey. Marka waxay noqonaysaa inaynu inagu
dibadaha wax ka abaabulo waynu u kacnoday inagoo somaliland iyo jabuuti iyo soomaali weynba kasoo jeedna inaynu inagu u kacnay noqonaysaa oo dadkan xuquuqdoodii aynu raadinno. intaasaan kusoo koobayaa bal maasha allah. ma haysa habeen dambe janis gudoomiye imisadaa dooraysaa markaa? waqtigeena inaga aad garanaysa aynu maqrib ka baxno un saacadda ayuu rabto insha allah haddii ilahay kadhigo bar ku beegayna. bal isoo ogeysi uun bal insha allah waa tiragaran inaan hurdaa laga yaaba lakiinse waa kici doonaa marmar baan kacaa. haddii ilaahay idmo insha allah markaatan marka horena soo galay marka inaga go-ay kadib baan kusoo noqonay marka insha allah waqtigii baa inagu cidhiidhi noqday marka habeen dambeyn u dhigayna fiidka hore marka inta halkan iga daawanaysa dhammaan beyntay quusayso magaca soomaaliyeed iyo magaca dir iyo cid walba wadaagta insha allahu waa inaynu ka hortagno marka mustafe jacaylka insha allahu waynooya fiidkii insha allah aadan abubakar walaal waa kusoo qaban laakiin waqtiga yar marka habeen dambeynu ka dhagnaa xidaa aniga usoo gelaya maad sii baxaysa adigu ha usoo gal anaa usoo gelaya kolay fariidana way joogtaa arrinkaas waa arrin muhiima de kolay waa iska sii wadwadi lahayn cabaar inta ka hadhay xoogaa. okay gudoomiyaha idiin soo geliya insha allahu tacaala hadda gudoomiyaha jaaliyadda soomaaliland iyo qoomiyadda dirba dankan yurubka marka isaga hadda barnaamijkan wada socnaa la socda marka hadda isaga soo geliya mustafa jacaylow isagan soo sheer garanaya insha allahu gudoomiyahana ku wada darsada insha allah halkaa gudoomiyaha idin kasii daadihinaya insha allah barnaamijkan magacuna sidan un buu soconayaa horta waa su-aal daaweyne dowlad deegaanka ayaa iskale su-aashaasa la doonay markay laga wada jawaabo soomaali say u dhan tahay oo dhan waay dhibaatada inaga soo gaadhaysa waa dhibaato ay soomaali dhan saameynaysa laakiin dhibaato saameynaysa maaha mataqaana qabiil gaara marka hadday su-aashu tahay soomaali baa leh waa in soomaali deganaay xaq ku wada heshaa nin waliba waynintiisa waynu hela haddii laakiin ay tahay qabiilkaasaa leh maxaynu ku dhibanaynaa sebensebn baynu ku baabaanay hadda lana leeyahay waa sebensebn baynu ku baabaanay intii ka dambeysaynu ku baabaanay haddana waxaynu ka nahay ma jirto meeshan degaamadeena dad kalaa xukumo boolis kalaa joogo oo maamul kalaa joogo oo dadka intaa u cagajuglaynaya u hanjabaya waxay doonaan laynaya inagu maxaynu ka nahay markaa maxiniyaynu ka nahay haddaynu diryaasiinow marka insha allah hadda anigu sasan kaga baxay waan soo sheer garayn markaan soo sheer gareeyo facebookgaygaad ku arki doontaa aan cabdi weli axmed inaayer soo insha allahu doodin halkaasay kusii socon doontaa xagga yaasiin ayaa loo bedeli doonaa marka insha allah halkaa kasii wada muuse maxamed istareex boqor inaayer halkaasay xagga gudoomiyahan insha allah idiin wareejin doonaa marka waan soo sheer gareen marka halkaa kala qayb qaata kuna darsay isaga idin qaabilaya farxiya caydiin yaasiin isbarta insha allah gudoomiyaha qoomiyada dir ee jaaliyadda uk waa halkaas isagaana in badan yani branchka kusii wanaagsan kasii hadlo oo aqoonteeda leh oo xilal badan soo qabtay dowlad deegaanka iyo meelooda marka aad mali insha allah mustafa jacaylow anaa soo sheegani hadda waa yahay cabdiweli axmed ogaadeen baale buu yidhi dhulka su-aashii ka jawaabay inay ogaadeen yeeshaan iyo in kale su-aalaha dadka lala wadaagi doonaa marka warkasiku bedelay soo qabso sida ogaadeen ku yeeshay waxa loo sheego ay aywa asalaamu calaykum hayaad aad baan ku salaamay adina ola hayaad cumar asalaamu calaykum hadduu ii soo galay soo maax mahiyadiin aad baan kuu salaamaynaa arsimo wanaagsani waan kaa qaaday saaxiib aad iyo aad baan kaaga qaaday maasha allah horta waan kaaga mahad celinayaa kolley waqtiguna saad sheegtay waa goobaabsi waxoogaa waqtiguna waa iska adag yahay waxaan rabay kolley ilaa xalay inaan barnaamijkaasi kaala qayb qaato waad maqlaysaa waan umalaynayaa si fiican ku maqlay hagaag horta barnaamijku ilaa xalay sidaan la socday wuxuu ku saabsanaa
Soomaaliland iyo xaaladda maanta ka taagan, hase ahaato si automatic inuu barnaamijka isku bedelay baan hadda u jeedaa, oo aad si toosa ugu gudubteen xagga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, ama aan idhaahdo Soomaalida Galbeed. Horta siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida sidaa ugu sii qoto dheeraan maayo, inkastoon arrimahaygana aad iyo aad ugu dhuun daloolo oo xaaladda ka jirta iyo sida ay waxyihiinba aan aad ula socdo, haddana waxaan jecelahay in ilaa 2-3 qodob in aan ka yidhaahdo arrintaasi iyada ah xagga dowlad deegaanka khusaysa. Walay maqlayaa, baan u malaynayaa. Si wacan, si wacan. Horta bini'aadamku horta way kala aragti duwan yihiin, dadku way kala aragti duwan yihiin. Kala duwanaanshaha fikir ee bini'aadamku horta sideeda banaanba ma abuuri karana cayb ama in lid la isku yahay. In la kala aragti duwanaada waa ilbaxnimooyinka heerka ugu sarreeya weeyaan, inay dadku kala aragti duwanaadaan. Waayo hadday dadku wan koobi noqdaan, waxba kala socon maayaan. In la kala aragti duwanaado, ilbaxnimada horta taasi ku jirta. Horta anigu mid aan idinkaga aragti duwanahay baa jirta oo arrinta deegaanka Soomaalida Ethiopia, xaaladeedu horta hadda sida la moodayo iyo sida ay arrintu tahay, waxaan u malaynayaa inay laba aad iyo aad u kala fog tahay. Ciddii doontaaba horta Ethiopia federaalka ka talisa ama Oromo ka talisa ama Tigray ha ka taliyo, meesha tan horta waxa yaalla carqalad ugu weyn ee meesha taalla, inaynu horta meel soo ka wax ka eegna maaha, intay indhahaynu qabanayaan oo keliya haddii aynu ku fikirno waa mashaakil. Meesha tan shidaal baa yaalla, horena waxaa loo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia loo ogol yahay 5% boqolkiiba 95% of it in dowladda federaalka Ethiopia ay leedahay. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u adag oo shacabigii deganaa iyo deeciddii maamulka ka haydba oo wax aan lagu heshiin karin bay u eegtahay arrintaasi. Xaaladdu halka ay ka taagan tahay ee qalalaasuu ka bilaabmayna waxaan u malaynayaa markii hore inay halka ahayd. Nabiil, kolley horta sidii ay Fariida ka dhawaajisay, waxaan la qabaa gabadhii hadda ka hadlaysay, waxaan la qabaa fikirka tilmaamaya in horta reer keliya iska sheegta kalilka shanaad inuu wiil keliya lahaa ugaadeen baas kale 30 sannadood ee ay dowladda xarig jaarjan gashanayaa 30 sannadood. Waxaan u malaynayaa muddo 30 sannadood ku dhowdhow ayaa Tigray ay ka tanayeen Ethiopia. Inta ay Tigraygu ka talinayeen ugaadeen baa iska hayseen kashanaad sida aynu la socono hagaag. Hadaba muhiimadda taala waxa ay tahay horta ciddii doontaabaha yeer meesha horta Ethiopia maamuleysa walaa desu ama Soomaalika inay maamuleysa anigu malayn maayo, ama dir ha u gurmado ama kale ha u gurmatee. Xaqiiqada haddii aan la iska indhatirayn Soomaali oran waxa jirta Ethiopia waxa weeyaan 2 qaybood oo qaybi Soomaalida gebigeeda, ama Soomaalida Ethiopia ahaato, ama inagoo Soomaaliland ahaato, ama Soomaalida koonfurta ha ahaato, meel kasta oo ay Soomaali joogto 2 parts ay ka dhigtay 2 qaybo. Waa qayb ay bori ku maamusho iyo qayb ay qalin ku maamusho. Meeshana Ethiopia ku dhex jirta. Hadda waxaan maqlay adiga iyo guddoomiyuhuba inaad ka hadlayseen in dir oo dhan u gurmado oo la sameeyo qaab looga hortago mushkiladahan isa soo taraya ama soo noqnoqday ee kalilka shanaad, in dhibaatada kasoo cararay kolba in la garab istaago iyada oo magaca dir lagu doodayo saami qeyb si fiican hadda ka dhawaajinayseen. Haddaba ma ka fikirteen in ay Ethiopia meeshii ku dhexto oo ay ka talanayso Ethiopia? Mata aynu ognahay awoodda ay ku leedahay mandaqada geeska, haddii aynaan dee iska indhatiray runta. Hadda guddoomiye Mawlidow, maxay marka kula tahay tan Ethiopia miyaa laga gudbi karayaa marka haddii dir ahaan inta la isu kaasho la yidhaahdo saamigii wixii ay ku lahaayeen kililka shanaad dirku ayaan uga soo dhicinaynaa ciddan keliya ee isku magacaabaysa kililka shanaad? Ma suuragal tahay marka arrintaasi? Wallaahi waata, aan hadda markii hore waan ka hadlay, waxaan idhi mar walba horta meeshan dhibaata ka dhacda waa la isqabsadaa, waa la isaysta, dadka dowlad deegaanka degan Soomaalida way islaayaan. Haddaba maxaa la isku leynayaa mar walba la isku haystaa? Waxa weeye cadaaladdii baa laga baxsan yahay. Marka qabyaaladii koonfurta ay dowlad ku samaysan kari weyday baa taala dowlad deegaankana,
marka wax la isku haysta ana kaaga badano meesha aniga leh iyo aniga leh Soomaalida dhexdeeda waa isku haysataa. Marka waxay ka bixi kartaa iyadoo dib Itoobiya u baadha oo u ogaata bal horta dadkan maxay isku haystaan dhibaatada meesha ka jirtaana waxa weeye cadaalad darro, inkii dadka loo dhiibayaba mid jaahil oon waxba kala garaynin uu yahay, markaana uu xasuuqa dhibaato ka geysto iyadoo hab qabyaaladaysan iyo nooc walba loo adeegsanayo. Marka dadkii meesha deegaanka u lahaa ee u naxayay ee uu aqoonyahanka u ahaana dib loo dhigo. Marka Itoobiya waxay kaga gudbi kartaa iyadoo Soomaalidu si dhaqan bay wax kusoo qaybsataa oo ay wada wadaagtaa oo dhaqan bay leeyihiin, dhaqankeena dibna ay ugu noqdaan si marka ay usoo helaan wax yacni martiqaana dhammaystiran oo isla ogoliyeen. Markaasay deen siyaasadda Itoobiya iyagoo wada mareysa Soomaalida dowlad deegaanka degani oo soo heshiisay waxu qaybsanayaan marka ay Itoobiya ula yimaadaan okay. Laakiin hadaan la isu ogolaan horta anigu waxa aan rabay inaan doodan ballaarino oo waliba dood cilmiyeysan ka dhigno oo kulley hadalkaygaasi wuxuu gaari doonaa rag badan, Abwaan Cabdiqani iyo rag badan oo habeen xalayna kala qayb qaadanayay inuu barnaamijku ballaadho ciddii macnaha soo caysanaysa. Horta anigu hoosta waxaan horta ka xariiqayaa inaan anigu horta nin reer Soomaaliland ahay, mid kale waxaan anigu wadaa dood dhibiidna ah ayaan wadaa oo aan rabay inaan barnaamij kaga qayb qaato. Barnaamijkana insha allah waxaan rabaa inuu taxano noqdo xaqiiqa ahna inaan la garab marin oo horta sida ay wax yihiin in loo eega loogana hadlo. Waana inuu kala aragti duwannahay oo idin fikirka aad qabtaan ku kadiwan baan horta anigu wataa sideeda banaanba. Hadda waxaa tiri in la helo cadaalad oo qabyaaladan iyo waxaan kali karaad ka fogaado. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, adiga lada waxaan umaleynaya inaad reer Soomaaliland tahay, haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay horta intaynaan inagu meel kale u tallaabin innaga xaggeena cadaaladii ma ka jirtaa oo sinaasha ma jiraa? Waa su-aasha meesha taalla in la isweydiina loo baahanyahay. Horta mid baan kuu sheegay anigu inaa yar ma ihi reer Soomaaliland oo keliya, reer Jabuuti, reer dowlad deegaanka, reer Soomaaliland saddexda waana hagaag waayahay. Taadan kuu raacay, taadan kuu raacay saddexda aad tilmaamtayba, horta saddexda aad tilmaamtay waxay ku kala yaalaan saddexda meelood ee tilmaamtay. Horta waxa ay ku kala yaalaan anigoo taada ku raacaya saddex dal bay ku kala yaalaan. Soomaaliland waa Soomaaliland, dowlad deegaankuna waxay ka tirsan tahay Itoobiya, Jabuutina waa dowlad gaara oo waan la soconaa saddexdaba. Hal waxaa jira waxyaaba mideeya oo la rabo in la ilaaliyo. Waxa kaliya oo ina mideynaya waxa ay tahay luuqadda aynu ku wada hadlayno waa kow, diinta islaamka ee aynu wada haysano waa qodob kale, ta saddexaad ee ina mideynaysa waa dhaqan. Intaasaa ina mideeya. Intaana waxaa la rabaa horta inay cid kastaaba ilaaliso, inagu inaan ilaalino iyagu ay ilaaliyaan cid kasta. Waxa dee kolley dad walaalaynu nahay oo islaamka oo dhan baa walaalaa, laakiin dhul ahaan labada qof ee walaalaha ahi qasab ma aha haddii ay wadaagaan hayb in ay horta dhul wada yeeshaan. Taasi qasab ma noqota? Iminka tusaalaan ku siinayaa, lascaanood waxay ka tirsan tahay Soomaaliland, laakiin cidda degtaa hayb waxay la wadaagaan Puntland. Maadaama hayb wadaagaan, qasab ma noqon karta inay dhul wadaagaan? Labada hooyo wada dhashay hanti ma wada wadaagi karaan? Oo nin walba wixii uu shaqaystay buu leeyahay maogta. Marka qasab maaha dadka walaaladeena in aynu hanti ama dhul wada wadaagno, hayb uunbaa inaga dhexaysa. Taas ilaaliya waa muhiim oo waa la isku damqan karaa, dhibaato ma jirto. Laakiin ma noqon ka dhul aadan adigu macnaha sheegan karin ama dowlad kale ay gacanta ku haysato oo weliba maanta ka awood badan. Haddii aynu xaqiiqada ka hadalno, dhulka mandaqada geeska maanta waxa gacanta ku haysata Itoobiya. Laga hadli maayo kalinka shanaad oo keliya, Soomaali ilaa iyo geeska oo dhan miyadaa gacanta ku haysa maanta Itoobiya. Waana yuhuudda geeska Afrika, waynu la wada soconaa. Awoodda maanta ay leedahay waa inay naga awood badan tahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, waayo Soomaali midaysan ma jirto. Haddii aynaan dee indhaha isqabanayn oo aynu dee ku jirgarabina mooyaane muxiyadiinow, waxaan kuu sheegayaa ilaa hadda su-aasha meesha taalle ee waxaan kusoo qoray waa su-aalda aweyne, yacni dowlad deegaanka yaa iskale. Marka hadda kuma jirno cadaaladda yacni Soomaaliland iyo Jabuuti kuma jirno. Marka su-aashan aan usoo bandhigay dadka Soomaaliga ku hadlaa Soomaaliga iyo inta ummadda Soomaaliga magaca Soomaaliga wadaagtaba waxay ahayd yacni waxaa looga socdaa inay cadaalad hesho dadka dowlad deegaanka degani oo ay cid walba cadaaladeeda saameynaysa Jabuuti iyo haddii meeshaasi dagaal ka dhaca. Horta dowlad deegaanka Soomaa waxaa la yidhi maqanaa mawlido
هل مر كان كان دخل واسح انا جو قضب كاغا اسو نقنيا ان وقت بدل ما هي وقت بدل ما هي وقت ان شاء الله سو كوبيا وقتك موضوع عين سو كوبيا وقتي هو سو كوبيا ان واحد جيرتورت ما سو ويرسم تيرينيه oo u lahaa in dooluhu dhirbaaxadu markay ku dhacdo ayuun buu gabadaa inta ay dhirbaaxadu ku soo socoto ma arkay de waa qofinala in waxaynu noqonay sidaa kale sidii in dhoolaha dawladda deegaanka Soomaalida markii ay dhirbaaxadu ku dhacday ayaynu u damqanay horta intii ay dhibaatoodu ku socotay waa muddo 12 sanadood oo waxa ku socday gumeysi iyo dhibaato cid kasto oo tagta dad lagu dilo dad lagu laayo ha noqdaan kuwa Soomaaliland ka yimid hadan jibuuti kuwa ka ama Soomaali ama kuwa ku noolba oo xitaa haba noqdaan ba qabiilka meesha sheeganaya dadka gumeysi ba anba ku socday maxaa looga hadli waayay intaas yaa iskala dawlad deegaanka su'aashaasi marka hore way taalay mawlido sidaan filayo oo dawlad deegaanka dhibaato haysatay new boolisku waxa uu ku sameeyay iyo madaxweynihii hadda dhacay waa la ogaabaan u malaynayaa de wixii ka dhacay wixii ka socday ba cid kastaana way arkaysay sida fiidiyo sida filimka loo daawanayo arrimaha ka socday kala 12 sanadoodii ugu dambeeyay hadda ee uu ninkaasi ka talinayay marka ma maantuun baa lagu soo baraarugay markii xilka laga qaaday saw lama oran kara markii hore cabsi baa jirtay oo waa laga cabsanayay dadkuna waxay la aamusnaayeen uu cabsi ninkana wuxuu isku haleynayay in dawladda awoodda leh ee Itoobiya mise meel kale isku haleynayay baa jirtay wallaahi niyo adigu halkaaga say ka tahay mooy laakiin dhibaatada waa awoodun baa jeen aan af iyo adin buu laga qeynayay oo waa laga hadlayay oo waa laga dagaalamayay oo intaas oo dhan cabaad ku jiray laakiin dee wax dhacayaygun baa jeen laakiin Soomaalida meesha degan cid waliba way saameysay oo qeyb dhan iyo wax walba la dirsaday saxaafadda wax kasta lagu sameeyo buu socotay oo arintaas arin laga gaabsaday ma ahayn laakiin arintii hadda way isbedeshay oo siyaasadda geeska Afrika way isbedeshay dadkii waxay gaareen xilli ay isleeyihiin waxba hadda la qabsan karaa dadku xumaantadi hore way ka dabatay karaan oo inuu ninkan la casilo oo iscasilo waxa sababteeda lahayd ummadda Soomaaliyeed ee meesha degan ama Soomaalida meel kasii joogta boy ka qayb qaateen in ninka laga tuuro meesha taasi 12 sanadood ba caqabadii hortaagnay inuu wadi kari waayo marka looga tuuray marka siyaasadda geeska Afrika isbedeshay waxaan doonaynaa inaynu la jaan qaadno siyaasadda quruxda badan leh si marka aynu u helo cadaalad iyo kala dambeyn iyo dhul la wada leeyahay oo qof waliba saamigii uu lahaa uu helo waynu xaalku inaga noqon sidii koonfurta jiidan ku jiide aynu noqon laakiin ay noqoto siday marka qoomiyadda oromiya iyo soomaalidu marka ay u kala nabadgeli karaan siday marka soomaalidu dowlad deegaan kale ay wax ku wada yeelan karaan siduu nu wada xaqiisa u heli karaa si dhulka yaa leh ma qabiil gaar ah baa leh mise waxa leh Soomaali oo qabiil walba laba degta oo leh marka mise waxa jira reer yani mataqana gaar u leh mise magaca Soomaali oo kaliya ka shaqeeya mise su'aashu waxay tahay marka dhibaato dhacda ma wax loonaya tolaya Soomaali markay nabadda tahayna tolaya cabdiile oo waxay noqonaysa anagu waxaanu nahay kilib gaar siday ku horta horta su'aasha aad ku soo qortay tobiga qabiil kale iyo horta ma yeelan kara dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaba loo soo gaabsaday ba dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya macnaheedu waxa weeye haddii uu qabiil leeyahay waxa lagu soo qori lahaa dawlad deegaanka qabiilka Itoobiya haddii uu qabiil yeelan lahaa weeyaan anigu sidaan qabo laakiin hadda meeshii waxa ku qoran dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markaas Soomaalina waa intaas oo ku hadasho noocay doonan baa hadaan aniguna qabiil u sii kala qaadqaadayn ama dir ha noqdaan ama daarood ha noqdaan waxa weeyaan intii af Soomaali ku hadasha way wada leeyihiin dhulka waa sida ku xariiqan ama sida lagu qoray dee ee meesha ku qoran waxaanugu taasi qabaa horta inay Soomaali oo dhan u midaysan tahay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan cid cid ka xigtaana aanay jirin laakiin dee sida aynu ka warqabna ama aynu ognahay daqiiqada ka horna sidaan ka dhawaajiyay 30 sanadood ee ugu dambeeyay dee reer Kaliyuun baa meeshaasi iska lahaa uu sheeganayay sida aynu ka warqabno taa cadaalad laguma sheegi karo waxa weeyaan un awood sheegasho ay isku halaynayaan nimanka Itoobiyaanka iyo Tigreega meesha maamulayay isku halayn meel bay isku halaynayeen oo ay ka haysteen awoodna waana cabsi laga qabay un bay ahayd muxyiddiinow wixii tagay way tageen oo shalayba haddii aynu hurudnay maanta toosnay markaas si aanay tii hore u dhicin waxaan sugeynay dadka la dooran doono which waxay yeelatay nooc kalaaba haddana durba soo yeelato waxa la soo doortay waxay tahay yacni guriga lagu aamini karaa ma gaadhi la saari karaa maaha qabiilkiiba haddana fooda la gashay marka Itoobiya
mala waxay u malaynaysaa qofka qaylqayliyo unba mala laoranayo markaa qabee dadka aamusan ee isla nabadda dhowra lahoos bacid u egmayso marka maxaday meesha qaylo un wax lagu helayo dadkan ay qaylo wax ku helaan haddii dadkan loo dhiibana ay durba qabyaalad bilaabayaan oo meeshii shalay haddana dib ugu noqonayso maxaa marka inala gudboon haddaynu nahay mataqaana way noqonaysaa qabyaal way tegaysaa waa sida wax loo wadaaba qabyaalad gelinaya adoon doon inaad ka hadasho marka dadka masaakiinta awal lagu gumaari jiray ee darajada lagu leyn jiray ee xaqooda lagu dusiin jiray maxaad kula talinaysaa maanta haddii ay wejiga sidii uu noqday oo waxay shalay tola diidanayn haddana ay dhacday waxay durba aad nooc qanac aan ahayn oo system nooc khiyaali noocii kii hore kana wuu eegay waxu kala duwanayn maxaa marka arintaasi horta anigu laba qodob un baan ka odhanayaa horta haddii si kasta ay u dhacdo in la isku dayo in cadaalad darradii shalay taagnayd maantana lasoo celiyo horta ummad ilaahay ma dulleeya ilaa iyadoo ay isdulleysa mooyaane iminka maraykanka waxaa lagu sheegaa dowladda dunida ugu awoodda badan haddii uu maanta soomaaliya inuu gumaysto damca soomaaliya oo burbursan ma gumaysan karo dhimashadu unbaa kala badanaysa in la kala dhimasho bata mooyaane horta gumaysi ma dhacayo laakiin waa in gumaysigii la diido dadka soomaalida etoobiya ku nooli haddii ay gumaysiga diidaan dhimashadu inay xaggooga u badataa laga yaaba maadaama inaan iyagoo hubna haysan sidii dowladda aanay kala hortegi karin dhimashadu unbaa kala badanaysa laakiin gumaysigii shalay taagnaa inaanu iman karin baan umalaynayaa haddii aanay iyagu dooranin qofka bini aadamkii waa wixii uu doorto un haddaad adigu maanta doorato in aad in lagu gumaysto ama aad dullowdo waa doorasha dee adigaa doortay marka qodobka labada qodob ee meesha yaala waxaa weyaa taas haddii ay iyagu aqbalaan arrin kasta oo loola yimaado ama gumaysi haataa ama cadaalad dala haatee shacbiga degan bay ku xidhan tahay hadday iyagu aqbalaan ay accepti siiyaan dee way noqonaysaa cadaalad darradiina way taagnaanaysaa iyo gumaysigiiba laakiin haddii ay diidaan oo ay ka dhiidhiyaan iyagoo inaan gumaysigaasi suurageli karayn si cadna aan dadka markaa loo layn karayn maasha allah waayahay yaasiin baan soo sheer garayn doona haddii ilaahay ka dhigo marka hedin idinka iga dambayn doono insha allah haddii ilaahay ka dhigo marka dooda adiga fariidiya insha allah waxaan doonay inaan xagga yaasiin inu wareejino yaasiinna mataqaana insha allah waad baran doontaan marka amir carab maasha allah sax adigana marka hadda waan ka bixi anigu fiidkii oo kale wakti ay anaga kasoo baaqi doona ayno ahaan doonta doodan wen ballaarin doonaa mid sidan lagu kala tegi karayo maaha marka dhalinyaro badan kolley anigu habeen dambe iyo habeen saddexaad kaba kolley anigu shaqaan ku jiraa haddii la yidhaahdo habeenka khamiisu soo gelayso ayaan jasaystaa haddii ilaahay naftay noo daayo waan kula soo socodsiin insha allah ana waktiaxagga misenjarka fariimaha iisoo dhigay insha allah doodan waxaan rabnaa haddii aynu ka dhigno dood cilmiyeysan oo aynu barnaamijkana barnaamij taxana a ka dhigno oo aad iyo aad u ballaaran insha allah biidni illahi kariim annaguna waanu kaala qayb qadan doonaa haddii alla idhaahdo caqli saliima iyo dood cilmiyeysan labadaba insha allah maasha allah waay walaal asalaamu calaykum calaykum asalaam aad baad umahadsan tahay waktiga way dhammaantiin saasaan idinka tegaynaa waa inoo iyo goor dambe waktigiisa maanta way naga yara xoogaa doodda way naga yara xumaatay oo cilad farsamaabaa timi markuu inoo hagayn waktigaaba nagu yaraaday marka yaasiin baan soo sheergarayn doonaa si u yeesin markaa uga siiyaasiin soo sheergaray insha allah insha allah hay waa inoo